تعطيك كا كنت انت قران كريم كا مقاله دبورما وحنا حرمتها سيلا قدسيا دنعا قلبتك مقاله دبورما وهي هيكل نسو جمعيه نور الاسلام اي سوماليلاند وحنا مناسبه سوغور انت كبر بحيي مامولياشا حرمتها نور الاسلام حرمتها لي وقوبتها مركا الله قلت لك قليل لابد يحتى كتاب قران كريم كا iyada runtii ay aadan ugu gudbad cilmiino bixinteeda xukuumadda marka xawayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka yahay barka madaxweynaha maanta waxaan u leenahay runtii halka ay maraysaa iyo halkaasii iyadoo la sameeyay marka dhawaan aan sameeyay barnaamij qabanay Ramadaan koor leedahay Heel Quraan ayaa waxay daba taagantay marka Heel Quraan Heel Quraan runtii markii waxa la iftiraacay oo barasaab iyo maayirkii hore oo wada socda ay ka soo saareen marka xawayaan khashiga kutub quraan oo ku jirta ayaa isla markiiba waxaanu niri maxaa xala maadaama wax weeyaan deegtaanka quraanka iyo daafada ay sala ugu qabayo iyadoona u kas aanay ahayn laakiin haddana si ay u dhaxdo dhaxday waxaanu go'aansanay inaan isticmaalno magaca la yiraahdo Heel Quraan oo loo heeliyo kitaabka quraanka kariimka bismihiin insha Allah ta'ala waxaan kulliiban ku guda jirnaa waxaan rajaynayaa dilaa qadaro in degdeg markaasii qolalkii iyo muufadii iyo awleegi marka ay u bilaabmaan xarunta waxaan ugu talagalay dhammaan gobollada galbeedka ee Soomaaliland.